bararka iyo kor iyo korka shilinka Soomaaliga shirin caadi ahayn oo isugu yimaadeen xubno kamida gudiga agaasinka iyo golaha guud ee dalada Buunsa oo ku yeesheen xafiiska dalada maanta oo taariikhdu tahay 8/8/2017 waxa ay uga arrinsadeen xaaladda sicir bararka iyo sarifka shilinka Soomaaliga oo saameyn ku yeeshay xaaladda dhaqaale Puntland waxa ayna ka soo saareen warmutiyad kan soo socda dalada bulshada reedka Buunsa waxay aad iyo aad ugu xuntahay ugu walaacsan tahay xaaladda dhaqaale xumo iyo sicir barar ee ka sii daraya deegaanka Puntland dalada Buunsa waxay cabashooyin kala duwan ka heshay ganacsatada qaybaha kala duwan ee bulshada dhalinyarada haweenka oo saameyn badan ku yeelatay sicir bararka baahsan dalada waxay aad iyo aad ugu walaacsan tahay nolosha dadka danyarta ah kuwaas oo ka sugan dhaqaale xumada uga darsantay sicirka raashinka oo kor u kacay iyadoo laga qaadan waayay lacagta shilinka Soomaaliga ahayd oo isku soo xogsan jireen ganacsatada ayaa ku sababaysay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga in dawladdu ay kordhisay canshuurta lagu bixiyo doolarka inta badan dawladdu waxay ugu baaqaysaa dawladda Puntland inay wax ka qabato sicirka doolarka iyo lacagta been abuurka kaasoo galaya deegaanada ka bax ka imanaya deegaanada ka baxsan Puntland kaasoo khalal ku abuuray suuqyada deegaanada Puntland walwalka ku abuuray ganacsatada shacabka Puntland hadii sicir bararku kaan sii socdo wuxuu keeni karaa qas iyo amni xumo dalladdu waxay si wada jir ugu baaqaysaa ganacsatada inay u turaan dadkooda tabarta yar oo ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara sicir bararka oo ay kala soocista lacagta taasoo saameyn ku yeelatay nolosha deegaanada Puntland ugu dambeyn dalladdu waxay aad ugu baaqaysaa oo kula dardaarmaysaa dowladda gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadaba inay yeeshaan shir ay ku xalinayaan qaabka iyo sida loo bixinayo canshuuraha sida lacagahaas looga tashanayo sida loo ilaalinayo danta guud ee ummadda Puntland iyo danaha dowladnimo ee Puntland ay tiigsanaysay muddada dheer oo ay ku haminaysay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Waad mahadsantiin.